muwaadin commission ka doorashooyinka ee jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ku wargelinaya dhammaan dadka ka qayb qaatay diiwaan gelinta cod bixiyayaasha ee 2022-2023 in kaar qaybintu ay si rasmi ah uga bilaabmi doonto saddexda gobol ee Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool hawlgalkaasi oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12ka Juun 2023 kuna eeg 12ka Juun 2023 muwaadin fadlan tag goobtii aad hore isaga diiwaan gelisay ama kaar bedelka iyo degmo doorasho bedelka lagaaga sameeyay oo ka qaado kaarkaaga codbixinta ogsoro muwaadin qofna qof kale uma qaadi karo kaarka codbixinta fadlan ka faa'iideeyso muddada 10ka maalmood ah ee kaar qaybintu ay socoto dalka كفرحي إيل كاقا سحابت هذا يقراب ذاظا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية دي